golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kal fadhiga todobaad kulankiisa afraad ajendaha waxa uu ahaa ansixinta xubin ka mid noqonaysa gudiga madax banaan ee doorashooyinka qaranka kulanka waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyadoo fadhiga ay ku sugnaayeen gudoomiye ku xigeenada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliima Yarey gudoomiyaha gudiga madax banaan ee doorashooyinka qaranka ayaa golaha uga warbixisay xubinta la buuxinayo iyadoo codsatay in la ansixiyo isla markaana la dhaariyo si hawsha xubinta ay u gudagasho xubintaas waxaa baneeyay xubin ka ahayd gudiga oo runtii qof weyn noo ahaa sharciyaqaan ahaa howlo fiican noo hayay laakiin markii dambe naga xanuunsaday mudana taani muddu xanuunsanaa intuu xanuunsanaa ku shaqaynayay markii dambena wuxuu ka keenay resignation oo wuxuu arkay inuu aada u xanuunsan yahay una baahday inuu dibadda caafimaad u aado xubintii markay noo banaanaatay wasaaradda arrimaha gudaha xaashiyaan u qornay oo aan leenahay booskaasa naga bannaan waxaan rabnaa in naloo soo buuxiyo maxaa yeelay sharciga gudiga doorashooyinka ee law number 4 ah wuxuu qorayaa habka loo qaadanayo xubinta ka mid noqonaysa gudiga doorashooyinka madaxa bannaan inay ka mas-uul tahay wasaaradda arrimaha gudaha gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa golaha u sheegay in xubinta gudiga doorashooyinka qaranka cod loo qaadayo waxaana loo qaaday cod gacantaaga waxa uu ogolaaday 31 senator ma jirin cid ka aamustay ama diiday waxaana natiijada ku dhawaaqay gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi cod inaanu qaadno inta ogoli gacantaaga yaa diidan yaa ka aamusay intaa kadib goobta waxaa lagu dhaariyay Sacdi Yuusuf Shuuriye oo ka mid noqonaysa gudiga doorashooyinka qaranka iyadoo golaha uu ku dhaariyay senator Maxamed Cismaan Dhagajuun inaan shalkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diinta ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee wadanka u yaalla fadhiga waxaa soo gabagabeeyay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi waxa uu sheegay in bari ay bisha ku beegan tahay 5/8/2020 uu jiro kulan ay yeelanayaan gudiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Nuur Maxamed Shariifka warbaahinta qaranka Muqdisho.